السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دلهانتين بداو ديال المعيال كستو الدنيا دعالة دينا قلاس عطان كسو دوادة برنامج كيني كلان كتدوبات كه أو تدوبات والبا عانو كسو قادنو أما با عانو كورا يسنو داد كمركاسي مسولين تاي تاريخ دي ديگانة دا سومالي دبا مركاسي عان كه أو مركاسي عانو مركا كغوا كغوا رنو برنامج كه حالدها كتيره ديگانة دا سومالي دا إن تدوبات كان برنامجك وحا مرتي يقوع حسن الشيخ محمد أو علي وح سياسي يصدو كله ددك أردق دقاقة مركاسي عما با ددك مركاسي لغة تريد بدي هاي سوماري لان كنول إن حسن إن وحاو مركاسي كميدة ها عردي دي كقلن تبيه شام عدي لفوله وحاو كسو الشيقي يصدو كله إن هاي رأي كميدي هين IMSF iyo sidoo kale IRC asagoo imkana kamid ah markaasii masuuliyiinta ama waa gudoomiye u ah hay'adda xaq dhawr minority welfare oo markaasii u dhaqdhaqada dadka laga tirada badan yahay sidoo kale waa gudoomiyihii hore ahaa ee hay'adii xuquuqul insaanka ee Soomaaliland ee waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka 70 TV iyo barnaamijka kulanka todobaadka Xasan Sheikh Maxamed oo Cali aan ahmad saki waan dhawahay waan dhawahay ay waanad ma santahay waan dhawahay aan bal kulli goobaha ka shaqeynaysa iyo waxbarashadaadii waxaan inta ku daraysaa aan kulli waxaan ku dari lahaa uu adiga hadalkii dhameeyay kulli ardaydii ADD-dii 83-84 ka baxday Hargeysaan aha waliba waqtiyadii dhagax tuurkii markii damaanad jaamacadda la foolayaan galay waxaan u soo shaqeeyay hay'adaha MSF Mission San Frontier Holland IRC aan markii damaanad xuquuqda beelaha laga tirada badan yahay baan ayaan mahayda u galay oo xaq dhawr meelo tul farayaan garashada gudoomiye ka noqday markii damaanad siyaasadda aan galay oo sharxiintii waxaan ninkii labada jeer isu sharaxay doorashooyinka Soomaaliland inkastoo qaar kale markii damaanad 2012 kii dhalinyarada sharaxay jiraan laakiin anuu waxaan ninkii labada jeer isu sharaxay Soomaaliland markii dambana noqday gudoomiye ku xigankii hore xuquuqul insaanka qaranka Soomaaliland weyn laba jeer baan sharaxay dabcan sidaad ii sheegtay waa ka mid tahay mar golaha deegaanka barnaamijka golaha deegaanka ku horeeyna goormaad sharaxday xisbigaad seeshka sharaxday waxaan sharaxay 2002 marka xisbiye may jirina ururaa jiray ururkii sahan Dr. Maxamed Cabdi Gaboose oo gudoomiye ka ahaa yaan iska sharaxay xilliga waxa jiray liis inta hore ayuu baa soo bixi jirtay waxaan ahaa nambarkii saddexaad ee doorashadii golaha deegaanka xisbiga Saan ee gobolka Maroodi Jeex marka waxa soo baxay labadii nambar ee horeeyay 1 iyo 2 anigu waxaan noqday reserve-kii sidii baan doorashada ku dhamaatay waa waqtigii engineer Jiciir ayay taasi way dadan taklana sidii sheegtay waa golaha wakiilada ee 2015 ee way de laba jeer baad soo sharaxay kulli waayo aragnimay ma ka dhinaca sharaxaada aad leedahay barnaamijkan inteena marka aan ku guda jirnaa wuxuu badan doonaa bal doorashooyinka Soomaaliland iyo edebo ka deegaan ahaan aad ka soo jeedo iyo mustaqbalka marka deegaanka sidee doonayaan inuu qayb qaataan doorashada ugu horeyn doorashada aanu ku horeyno bal doorashada imika la filayo ee baarlamaanka iyo golaha deegaanka isku sidka een idinku rajaynta la baad ka qabtaa inaad ka mid noqotaan xil dhibaanada marka ku guuleysta kuraastaas wallahi nin baa leeyahay hebelow talateed ugu jecelayda wuxuu leeyahay taan ku jabo waay waan ku talabarta waxaan ahaa ragii han kalaha ee beelaha laga tirada badan ka soo jeeda ee isku dayay laba jeer inay koota one man wa fooday ku soo baxaan laakiin way suura gali weeyday oo waxa jira waxyaabo waaqiciya oo la dhaafi karin oo ku dabran inaana ku soo bixin doorashada caadiga marka kulli duruufuna way jiraan hadaan ku horeeyo oo aan magaranaysa duruufaha nagu waageeran ee la dabray aan ku horeeyo kow beelaha Soomaaliland beel waliba waxay leedahay degmo iyo gobol ay ku badan yihiin iyo tuulo iyo ceelbiyood beelahaanu ka soo jeednaa ma laha degmo la leeyahay degmadaas reerkaas u badan gobol la leeyahay way u badan yihiin tuulo la leeyahay tuulada ayagaa leh waxaan u badanahay in magaalooyinka afarta caasimadood ay bulshadu ku badan tahay markii aan sanduuqyada eegnay barigii doorashadii golaha wakiilada u dambeeyay ayaa waxaan research la sameeyay musharax kamida beelaha majority-ga ayaan isla aan research la sameeyay waxaan ku yiri waa balniyow
meelaha lagaaga codeynayo aynu isu raacno waan raacay markii aan arkay konton sanduuqo degme iyo tuulo iyo ceelbiyood u yaalla weliba meela iska cidlo sanduuq 2000 yaallo ayaan idhi warta yeynay tartansiiyey ninkayga 4 sanduuq ee daami leh iyo ninkaaga 10 sanduuq oo ceelbiyood iyo tuulo iyo degme leh markii horeba inay tartanno ma ahayn laakiin waxaan xaqiijinaynay in aanu xaqiijinno in aanan soo bixi karin si hadhow aan u helo wax la yiraahdo minority right protection oo de kootada nimanka aanu doonayn inuu la noo jaro waayo waxyaabo kale oo dabreyna way jiraan xagga dhaqaalaha kow ka ah musharaxiinta dee waa doktor nin waliba tijaar bay lahaayeen nin waliba tijaarkiisa fangareynay xitaa meel fog baa dadka looga soo raray annaga tijaar qura oo noo fangareynaya oo dad noo soo rarayay ma jiro waxa weeye taa dhaqaalihiina wayna dabartay oo dee musharaxan tijaar fangareysa iyo waxa weeye bulshadu ka soo jeedana aan contribution ka helaynay waxa weeye siduu soo baxa waadka way dabcan waa arintaasna waa caqabad bal waxaad ka warantaa way waxa kale jiray dadka iyagu waa dad danyara waxa weeyaan waa dad garab rarata waa dad farsamayaqaana waa dadka kabaha iyo timaha ka shaqeynaya dee muruqmaalka waxa weeye dadka iyaga inta codeysa iyo intaan codayn way isleegiin markaanu dhahno noo codeeya nin waliba wuxuu leeyahay adeerde ciyaalkii baan u foof tegayaa maxaad haysaa waxa weeye nin dan yara oo ubadkiisi u ordayaana doorasho iyo dimuqraadiyad midnaba waxba kama oga iyo ubadkooda u foof tegayaan marka intaan codaynina way jirtaa waxa kaloo caqabad kale iyana nagu ah beri majoritiga ah ee deegaanada iyo tuulooyinka iyo degmooyinka lahaa ayaa iyana 4 sanduuqa xaafadda daami noogu yimid oo dee abka dhow dee soomaalidu waystahay ayaa la noola yimid iyo dimuqraadiyad bulshada iyaduna waa bulshada keliya dimuqraadiyadda soomaaliland cabtay waayo majoritiga kama suurtowdo in musharaxoodii u sharaxan inay musharaxii minoritiga u codeeyaan oy kooda ka yimaadaan waayo soomaalidu waxaa tidhaahdaa nin dee meyduu yaalla meyd kale ma haso annaga taasaa naga suurtooday oo beelihii majoritiga musharaxiintoodii markay soo hunguriyeen deegaanada iyadii cod bay siiyeen nasiib darase nimankii codadka iyaga barh helay maalin qura maan maqal nin xildhibaan oo u hadlaya xuquuqdii dadkan laga tirada badan yahay koodina way soo saari waayeen oo duruuf baa ku xeeran kuwii codka qaar ay siiyeenna maalin qura may arag laakiin imika waxaan rajaynaynaa inay abaalkii iska soo celiyaan oo barnaamijka kootida hor yaalla ay waxa weeyaan maahayda ololaha ay ka qayb galaan way qodobka aad ka dhawaaqsay kootada sidee wada taayo xukuumadda hadashay uu siirka faafinta oo aafayeenka xukuumadda hadlay wuxuu sheegay in loo qoondeeyey in beesha ay ka soo baxaan gobol walba ay ku yeeshaan hal qof tirada guud 6 qof bay noqonayaan haddii 6da gobol ay waaweyn oo marka ay beeshu ku dooday inay wada degan yihiin arrimaha 6da qof ee kootada loogu xidho calaaqa adigu saad u aragtaa wallaahi waa batan waa janis xukuumadda imika muuse bixi cabdi waxaanu ku bogaadinaynaa in ay maxay ahayd goliyo wasiirada ay maxay ahayd ansixiyeen xeerka ee kootada uuna hor keenay golaha wakiilada si ay maxay ahayd sharciga u mariyaan anan u helo xuquuqda dastuuriga naga kana mid noqono golayaasha qaranka waayo 15 sannadood ayaanu ka maranahay golihii wakiilada soomaaliya iyo golihii deegaanka marka aad baan dowladdana u bogaadinaynaa kootaduna waa xalka keliya maxay ahayd aanu ma garanaysa heli karayno waayo iminka dhaqan baa riixay dadka iminka dumarka oo kale 60% waa bulshada soomaaliya waa dumar dee dhalashiyo iyo dhaxdin dhexdood ayay dumarkii ku gacan galeen gabadh idina uolale idina u codayn mayso inantii tolkeedna ma dooranayo reerka u dhaxdayna ma dooranayo marka iyagana dhaqankaa riixay marka labada iyadaba in koota la noo siiye mooyaane kuma soo bixi karo golayaasha qaranka aad baanan u soo dhaweynaya dad badan oo madax dhaqameed oo ka mida deegaanada ka soo jeeda iyagu way ka biyadiideen in kootadaas oo ay yidhaahdeen wayabka ama kuma filna deegaanada hadalka madax dhaqameedka iyo hadalkaaga mar kale su-aal soo ma moodina kala fog yihiin sidaa si adigu u aragta hadalka madax dhaqameedka soomaalidu waxaa tidhaahdaa habar
maxay la digini wax uga fudud qofaan waxba arag oo aan doorasho gelin iyaga laftigooda way og yihiin inay maxay ahayde aanay soo baxayn way ka dhargsayn waxay isleeyihiin malaha ma suuro geliso laakiin ma soo bixi karayno iyaguna way og yihiin waanan soo dhaweynaynaa kootada beelaha laga tirada badan yahay dumarka ma qabtaa adigu in kootadii la badiyo oo tirada nimanka dhexda laga badiyo mise maadaama isku qiyaastay xaaladda deegaanka xaaladda somaliland iyo doorashooyinkooda iyo kootada imanka taagan ma iswaafaqsiin wallaahi waxaan ku qanacsannahay in gobol walba qofka wasiirka warfaafinta uu sheegay in lixda gobolba min qof lanooga sharaxo annaguna dhexdayada ilaa hadiyad laysma siinaya oo dadkii waa xisbiyo nin waliba xisbi buu ku jiraa xisbi buu saddexda xisbi qaran nin waliba xisbi buu tacab ku leeyahay oo uu ku jiraa oo cid gidaar iska sharaxaysa ma jirto in waxa weeyaan annagu bulshadayada dhexdayada oo aanu ka tartanno oo waxa weeyaan ciddii ugu cod badan ee ku soo baxdaa uun maxay ahay noqoto ilaa waxa weeyaan cidna layskama fadhiisinaya doorashada qudhigeeda kootadeed bay su-aal ka taagan tahay oo marka imika tusaale ahaan saddexdii xisbi qaran ay tartamayaan ee la doonayo in saddex qof ay u tartamaan deegaan walba iyaga qudhigooda codkii way qaybsanayaan sidee loo qaybinaya bay kula tahay ama sidaad suu u aragta adigu in loo qaybiyo kootadii ladisiiyey lasu waafajinaya iyo dadka tartamaya waxa weeyaan kootadii doorasho kama madhna oo waxa weeyaan maaha uun in maxay ahayday koota laydin jareeya inay soo fadhiisiya sheekadu sidaa maaha waxa weeyaan xisbiyadii baa layska soo sharaxaya lix qof baaba lixdii gobol iska soo sharaxay example lixdii musharax ee golayaasha deegaanka ama wakiilada iska soo sharaxay ma inta ugu cod badan ama dhowr iyo tobanba soo sharaxaan inta ugu cod badan haddii saddex la jaro saddexda ugu cod badan haddii lix la jaro oo dhowr iyo tobanba soo sharaxaan inta ugu cod badan uunbaa fadhiisanaysa oo anagu doorasha laftigiigu dhexdayada oo annaga noo gaara ayaanu gelaynaa annaga iyo dumarkuba xasan dee waxaad ka mid ahayd kolley rubcadaaga imika dee siyaasadna waqti badan kusoo jiray sidoo kale dee odayaasha geesdambeedka ahee xisbiga kulmiya ee ololihiina kasoo qayb qaatay adiga iyo xiriirka xukuumadda iyo sidaad xukuumadda xiriir uleedihiin gaar ahaana madaxweynuhu waa sidii xiriirkii wallaahi ma xuma waxa weeyaan annagu madaxweyne muuse bixi cabdi iyo xisbiga kulmiye annagu mabda baan ugu ololeen waxa weeyaan waanana aaminsan wakaa iminka soo gaadhsiiyey inuu golahii wakiilada hor keeno sidii kootadee lagu ansixin lahaa wax badanna waanu ka rajaynaynaa iminka somalilan waxaad moodaa berigii hore waxa lanagu xaman jiray waxa la odhan jiray gabooyow degdeg qardhaas ka dhigo waxaad moodaa inay ku degdegayaanoo mar walba ay madaxweynihii iyo xukuumaddii haystaan annagu waanu sabraynaa waxaa leenahay ajo uu degdeg qardhaas ka dhigo madaxweynaha qaranka ha lagu simo hawsha qaranku inoo hayo kamana cabanayno wax badanna waanu ka rajaynaynaa oon tan kootada ahayn laakiin waa dee dabcano marka laga yimaado koontada deegaankaad ka soo jeedaa wax badan bay kaa riday oo ay ka mid tahay waxbarashadii aqoontii noloshii baahiya aasaasiga ahaa xasan sooma moodid dadkiina intaa dee deegaanka ku dhalatay weliba aqoonyahankan inaa siyaasadii ku mashquusheen iyo kootooyin dadkii loo baahnaa in loo gurmadee wax la baro waxa weye aqoontoodii iyo noloshoodii baahiya aasaasiga laga hadlana inaad ka aamusteen arinta aan kuu yara saxo anigu waanigan ku yidhi minority right protection urlayel xaq dhowr ayaan guddoomiye ka ahay waxaanahay dadka xilka iska saaray inay dhallinyarada soo saaraan waxa weeyaan dowladdii hore 23 qof ayaa maxay ahayday dowladduna siisay unu jaamacadaha u qabinay markii dambena 12 baa laga dhigay iminkana ilaa 10 qof baa ku jira jaamacadaha kale somalilandna wayna siiyaan magaraansa maxay ahayday scholarshipka laakiin waxay dhibtu naga haysataa dhallinyaradii aanu ka soo saaray aqoontooda soo dhisnay sidii aanu shaqo geyn lahayn marka taana hawl badan baanu ka haynay laakiin aqoonyahan badan ayaanu soo saaray kamana naseexan qudhigeeda bal ka waran de xadigan imika wadogtahayoo murashax baa tahay qudhigaagu bes xukuumaddiina wadkutirta imikana siyaasada kusoo jirtay
مغ سياسيين تنبضنا ملكا لو رئيسان يا حسن أو وحن بيدك هلا نون أوليس وحيقة وقاروة بلادك كور محد دوني سيارده تينا دات هاي كوعي لسيين بدنا وصور الله يسي كمين نغطة حل دبانو إلا المكا هدي كرسي قلو بصارو وحاك رجيك هاي السوبية دي ملايين قف ودافع قبلة سمال لان كوكا لضيعان وباهنهن قعان قبتو لو هرم رو هرم ركو دلقا شقايو محاك كوكر شيسا والله يورت إيمكا تهدل كان مفليو أرنك يوحكو تشرا ولي كما أوران كرا دي مشارح باني وسيرس شوغا كما تيهات سينيو لكن وحن كمي ده هون رقا هن كالي هدهي تهي مشارح يا هدهي تهي حيل كالو غرنبا انت باو دياركا ما قرات برشا ده يدنا أنقون حيل هيني أنقو هاي نبا وهو انت وانو صعونا وهو يدي وهو يواجب أنقا نصاروين هدهو حيل هاي هدهو حيل هاي با إن هدهتكا حقوق دو الرادسة وهو يان وحيل كو حرنبا ما هو وح قفك إلهي وح قرانا يو صاري وانا نو ما قرانا ساوه هول قلاتان حيل قبطي هاتي كلبا هدهتك وانو شغينا وانو شغينا يمك أدوان ماستر. هاد ترى عن سوتش هذا يعني بالحالة ده جود دلك يسدن مقدور شوين كيو صار لنا على الله قال. إيه وح سوتش هذا لها بنش هذا يذا لقتير هذا بنية هاي. إنا يسكت الشذان أو أنا كم مشغولين نحل دبانو بلا مشورة تجوا كعضية دغالة ببدن أي هرت يجوا يسكت عضيان وكو إن محيه هاي ذي أي يريان مشرحين تا يريان سي مقارنة هذا كوه تدلف تجيده، إن ده وحلا يريه وبان تاتي كنت الله شرعه أو شيء ذي يلا نسا، المشرحين تنا الله يريه، يانا يسكت الشذان، يجي يدو مركوبي سعوديان ينسو شيء ذي. أتفضل ماسك. إن وحقك داود يال كاسوح وها حسن شيخ محمد أو علي أو كم ذا مركاسي إن سياسة حسب كل مية حكومة ده محافظ كا إن سيدو كرنا إن مسؤول أدر دقائق إن أرمها مينورتي أو ولا يهمر كاسي ح مسؤول كي هي حق دور مينورتي والفر أو هاي دور دقائق هذا أرمها تتكلم كتير بدي هاي إن سيدو كلام وبدومي هراء حقوق الإنسان كا بدومي كحين كي هراء حقوق الإنسان كان هذا سمارلان إن برنامج كني كلهم كتطبات كا وحسن ومارتين وبو هاي تاسن كسوق بجوينيا برنامج كا إن أنا جو أحمد سكي إبراهيم محمود أيدين ده هنا يدينا عفر سمرة إن عبد العزيز يصدق كله إن من مدح مسؤول كأجسمه جود إترفيشن كأصبنا قب لحال لك قاتل برنامج كمحمد ورسمة كبة إن يو مسؤول كمركز برنامج كمرتدى نوعها ببرنامج ك وأنا جو مهد علينا قيمها يشرفت أي مركز برنامج ك أي مقال مرتدى قليل أدب ما سنتي برنامج كمل لما أنت بكل مدونة حكيت لك أنا سلايو نبت قليل